nolosha bini'aadamku waxay ku tiirsan tahay helidda caafimaad, biyo, waxbarasho, amni iyo wixii la mid ah. Haddii taasi uu heli waayana ay adag tahay nolosha. Jasiiradda Madhawa waxay ka mid tahay jasiiradaha ku yaalla gobolka Jubbada Hoose. Waxaa ku nool dad tira ahaan lagu qiyaaso 900 oo qoys. Hadda waxay la daalaa dhacaysaa duruufo ku aadan dhanka nolosha. Dadka ku nool jasiiradda Madhawa ma haystaan waxyaabaha aasaasiga u ah nolosha bini'aadanka sida goobaha waxbarashada, caafimaadka, iyo ceelbiyoodii ay ka cabaan biyaha. Biyo yari ka dhacday jasiiradda awgeedna ay ka barakaceen 900 qoys oo horay ugu noolaa jasiiraddan Madhawa. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaashii waxgaradka jasiiradda Madhawa ku nool oo ka warbixiyay xaaladda guud ee deegaanka iyo baahiyaha aasaasiga ee ka jira. Waxaan ka hadlayaa arrimaha Madhawa iyo xaaladda Madhawa ka taagan iyo xaaladaha abaaraha iyo dhibaatooyinka nagu haysta magaalada jasiiradda Madhawa. Runtii waxyaalo badan ayaa ka jira magaalada. Waxaa ka jira muxuu ahaa waxbarashadii oo laciif ah, xaggii biyihii oo iyagana sidoo kaleto muxuu ahaa aan biyaba aan lahayn oo wax la isticmaalo aan lahayn oo ku dhaal laga soo gudbinaya dirgaankii biyaha oo halkii dirgaan uu ku imaanaya $1 iyo bar. Dhibaatooyinka ugu waaweyn waaye. Midda kale waxaa weeye dadka ku nool waxaa waaye waa 1,000 qof oo masaakiin ah oon haysanin maanta muxuu ahaa biyo iyo wax cunto oo muxuu ahaa ku filan haysanaysan. Maciishadii oo cariiri noqotay, abaaro badan oo muxuu ahaa dhibaatooyin keenay. Annaga khaasatan jasiiradda Madhawa waxay ku tiirsan tahay waa badda. Baddii oo kalluunkii uu yaraaday, markab weyn badan oo masiibo watan uu meeshan soo fariistay oo dadkii masaakiintii muxuu ahaa dhibaato u geysanaya oo ka jaraya jariifooyinkii iyo wax alla agabkii shaqaa agabkii lagu kulluumeysanayay uu ka jaraya. Intaa kadib waxaa kaloo jirta waxaa dhacday sidaan la soconnaba abaar ba'an oo saameysay baadiyihii iyo magaaladii. Annaga waxaan ugu gadaaman muxuu ahay warfeenla meesha ay dhahaan oo baadiyaha ah, dadkii xoolaha ay ka dhammaadeen ayaa yimaaday warfeenla ka yimaado jasiiradda 10 oon waxba haysanin oo xoolihii ay ka dhammaadeen oo muxuu ahay nakor saaran baraagiyaan leenahay oo magaalada ku yaalla oo muxuu ahay waaweyn ama 20 mitir ama 15 mitir ama 20 mitir ah. Markii biyihii kale ay noqdaan muxuu ahay cunto kariskii iyo qabayskii ay galaan cabitaankii iyo shaaxii waxaa noogala jiray biyihii barkada aan kasoo gadan. Marka taal ajligeeda abaartii ay saameysay in biyihii dhan ay dhanaan noqdeen oo abaartii xoog badnaatay. Midda kale warfeenlaa zaa'id looga soo qaxay ummaddii baadiyaha oo xoolaha ay ka ba'een ayaa muxuu ahay jasiiradda soo tubtay. Waxaan codsanaynaa maadaama aan nahay odayaasha Madhawa iyo Jula oo isugu yimaada halkan, waxaan ka codsanaynaa maamulka Jubbaland ama ha ahaadaan muxuu ahay waxbarashada ama ha ahaadaan muxuu ahay wasaaradda biyaha ama ha ahaadaan muxuu ahay hay-adaha ku xiran wasaaradahaasi in ay gargaar degdeg la soo gaaraan muslimiinta walaalahood oo ku dhibaataysan muxuu ahay jasiiraddan Madhawa. Salaam ayaa dhowaan TV ga Jubbaland. Sida ay noo soo booqdeen waa mahadsan yihiin. Meesha aad nagu soo booqateen waa magaalada Madhawa. Saad arkaysaan magaaladan 4 benja waxaa ka jira biyo bada. Waxay ku nool yihiin dadkaas baddaas dhexdee ku nool yihiin. Markii waaga bari nin walba baddiisa uu shaqo tagaayo maaragtay uu kalluumaystaa meel kale wax uga imaadaan ma jiro. Saad arkaysaan meel gawaari soo gasho iyo meel wax kale imaadaan maaha. Baddaas ayaa loo shaqo tagaa waaga hadduu baryo. Magaaladaas haddii baddaa ku wada nool dhibaato badanna waa ay qabtaa. Kalluumaysi bay ku nooleed. Kalluunkiina maantay maraakiibba halkaa imaatay. Qof walba jariifadii u dhigtay maraakiibti baa horta kala tagtay. Taas waxaan uga dacwoonaynaa maamulka Jubbaland madaxweynaha ugu sarreeyo ilaa maaragtay wasiirada guddoomiyaha dhammaantood. Waxaan u sheegaynaa inay nagala hadlaan maraakiibtan oo dibna looga qaado. Qof waliba oo maantay baddaa u doontay irsaaqad u raadsaday asagoo xalay jariife haystay oo qalab haystay suu u baxay asagoo wax la'aan ayuu soo galbaday. Dhibaatada koowaad horta dadkaas waxaas ayay ku noolaayeen. Teena horta culayskaas ayaa soo gaaray maanta waa lagu soo wada xarooday. Midda koowaad. Midda labaadna magaaladaas waxaa ka jira biyo la'aan baahsan. Ceel ma leh, warshad biyo maceena ma leh, waxyaala ma leh. Biyaha waxay u doontaan ku dhaa faarboortaa salaada caagta la saartaa subaxdii buu baxaa. Waxa uu soo noqdaa casaradii wuxuuna ku keenaa $1 iyo bar halkii jirigaano biyaha. Magaalada waxaa ku nool ilaa 800 qoys ama dhow gudaheed ku nool. Waxaa deegaan alaho noo dhowo Juula iyadana 200 qoys ku nool. Dadkaas magaalada degan ku qoos bay isku gaaraan 800 iyo 80 marka wax biyo ah
oo maanta ay cabaan ma haystaan. Taasna waxaan u sheegaynaa maamulka meel kastoo magaalaas biyo looga keeni karo oo Ilaahay baa wax baxsho meel kastoo biyo looga keeni karo inay maaragtay u dalbaan la hadlaan cid walba wax u qaban karta. Biyihii $1 hadduu ku imaaday nus dollarna xamaaliga karaatada lagu geeya xaafad lagu gooya $1 iyo bar buu ku tagaa. Markuu xaafadda tagana canugiiba kuma filnaa wacaagsaad ogtiin jirigaan biyo oo maaragtay ku jira 18 litr. Maxamed Cabdinuur Afrax, Jubbaland TV, Jasiiradda Madhawa.